odayaasha dhaqanka iyimidnimada beelaha hawiye ayaa si kuluga hadlay taageero dowladda itoobiya looga muujiyey gudaha waddanka soomaaliya xilli banaabaxi lagu taageerayey itoobiya ay ito ka dhaceen deegaanada koonfur galbeed soomaaliya halka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyana ay taageero u muujiyeen ciidamada itoobiya ee ku sugan gudaha wadanka soomaaliya kulan muqdisho odayaasha dhaqanka iyimidnimada beelaha hawiye ay ku yeesheen ayaa waxa ay ku sheegeen in itoobiya ay tahay cadow soo jireen ah isla markaana aan laga taageeri karin gudaha waddanka soomaaliya wax laga xumaado ayay ku tilmaameen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka xaruntii golaha ay ka dhex taageereen etoobiya iyaga oo mucaaradad u muujinaya go'aanaadka masiiriga ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxaan cambaareyneynaa waxaan ka soo horjeednaa waxaan diidaynaa dadka sheegtay magaca xildhibaanada ama xildhibaanada federaalk qeyb ka mid ah ee cadowda ummadda soomaaliyeed ee soo jireenkaa taageeray ee taageersan ee dowladdooda aflagaadeeyey ee dowladda masiixiga oo soo jireenkaa calanka iyo durbaanka u tumaya dadkaasaan kasoo horjeedna waa diidannahay af muslimaan ku hadlaynaa af soomaaliyaan ku hadlaynaa af meeshaan joognaan ku hadlaynaa waxaan la dagaalamaynaa waxaan nacaynaa waxaan nacabnahay dadka cadowga soomaaliyeed ee etoobiyaanku u horeeyaan durbaanka u tumaya nimanka maanta biyaheenii qaatay ee owalna waxaa weydee naga dhexeeyeen nimanka soomaalida ah oo xildhibaanada ahoo saas yeelayo magaca xildhibaanada leh oo nasiib u yeeshay in magaca saas ama koonfurta noocaas ay xilliga a yeeshaan waxaan leenahay soomaaliyey kuwaas iska qabdha cid gaar oofarta lagu fiiqa oo lagu eedeeya maleh

saanahaajarnayn inaga sugaayan ayaga eewala jira manay kala reebayno waxaan leenahay annagoo ah odayaalka dhaqanka beelweynta ah wiya waxa ay i xildhibaanadaas ku dhawaaqeen ee kasoo jeedi koonfur galbeed inaysa waxda ka jirin waxna aysa ku matelin waxaa la yihahdaa sagaaro webi ku kaadisay caloolxumadeeda ku tustay waxaa nijaaseyday lama arko sababtoo ah meeshaay tagaan wax kuma taraan meeshaay joogaanoo hadda ka dhawaaqeen waxba kama galaan waa la diiday etoobia waxna ma sii karaan deegaanka ay sheegeenn digil wuxuu degan yahay dhinacaan agga mirlagr mrln waa loogu sii tiri badan yahay dad yare iyaga intay yihaahdeen soo banaanbaxo gabdha iyo meesha isugu yimid wa arkayne waa shacab la maring habaabiye shacabka deegaankaas xuduudda ay laleedahay koonfur galbeed ay etoobia kula leedahay degan annagaa ka mid ah lama qabno uma aana dirsanin kuma farxin wax la farina ma aha waxaan soomaali u sheegaynaa annagoo ku hadleyn afka odayaalka dhaqanka hawiyana meesha uu ku kulansan yahay waxa ayaga inaysan waxba ka jirin waxaan rabnaa hay-adaha ay qusaydo ee dooliga ah e sharciga leh ee weliba xeer ilaalintii aan dhihi karno garsoorka ay kamid yihiin in na kala qanciyo warka asaga dusheenna ka dhacay vila hargeysa ka dhacay xildhibaanada dhexdooda midda kale waxaan umada soomaaliyeed su-aalayaa shacabka su-aalaya oon dowlada weydiinaya xildhibaan qaran ma qabto miyaa sharcigu ma wuxuu rabuu iska sheegayaa wax xun iyo wax fiicanba ma wuuu rabuu iska sheegayaa miyuusan xeshoonayn xildhibaanka maanta qadyadda etoobiya difaacaya qadiyadda dalka soomaaliya qarankana beer dareenaya anigu waxaa warkeyga kusoo koobaya arimo foolxumo badan baa dalka ka socda shacab la marin habaabinaayo oo maamulkiisa u dulminaayo oo u dhuminaayo iyo nin xildhibaan qaran hoo e ee qarankiisa kiyaanaya oo baarlamaankiisa iyaanaya oo qadyadiisa kiyaanaya arrimahaas <coughs> arrima aada u foolxumo badan waaye waxaan u warkayga kusoo koobayaa xildhibaanadaas waa ceboobeen dowladduna ha kala ogaato dadka khiyaano qaran wada xildhibaanada golaha shacabkoo dalka xukma oo shaci dajiyana ka mid ah ha aragto dowladdu indhagaaranha ku fiiriso arrinka hadda joogaan arin laga dhiidhiyo waaye oo aan laga aamusi karin dagaaladii soo maray dalkaani gumaysiyaashii soo maray waxay ahayd kuwa ugu liito ugu daran ayay ahayd cadaawadii ayay ilaa hadda noo haysaa waxaase kasoo cusboonaaday oo ka ceeb badan dadka nagu matela baarlamaanka soomaaliya qayb ka mid a intooda badan waa ay fiican yihiin ee iyagu filla hargeysa inta istaagay yidhi dowladaasaan rabnaa midii ay dowladda soomaaliyeed garabka siinaysana ma rabno waa niman ay wax ka qaldan yihiin jawaabteed waxaa l rabaa sidai hore loo sheegay hay-adaha ay qusayso sida garsoorka in ay wax ka qabtaan maxaa yeelay xildhibaanku wuxu xasaanad leeyahay markii dalkiisa uu wanaajinayo markii dalka uu ka gudbo inuu xumaantiisa meel geeyo waa in layska qabtaa waxaan leenahay garsoorka dalka in arinkaasi ay wax ka qabtaan wax qof bani-aadana oo waxgarata ay qaadan karta dadkaasi kuma hadlin mas-uuliyaddii ay u ahaayeen soomaalina way iska dhaafeen waxaan ta'akiidinayaa hay-adaha amniga iyo garsoorka ku shaqada leh nimankaas xilkoodii ku waayay ay u haayeen dalka soomaaliya iyo ummadda soomaaiyed oo dhan ka doorbiday etoobiya oo waxaan sa soo marnay ay og yihiin iyo siday xaman uga guurtay ay og yihiin siday soomaaliya uga baxday ay og yihiin ayaga oona matalaaya sidaan u haysanay inay mas-uul naga yihiin oo xildhibaano noo yihiin ku dhawaaqay maanta etoobiyaanu taageersan nahay inaanay waxba noo ahayn bacdamaa annaga aanay waxba noo ahayn shacabka soomaliyed waxba uma ahaa haddae wiilashii wiilashayna ahay ee soomaaliyeed ee laysugu roonaaday ee shacabkan daruufta soo maray oo ay soo xusheen waxa ka yeerayu anfariir iyo yaabay naqdeen ha yeeshee waa la dhibwaa jiriyey dad kaylaaya waa la arki jiray dadaan war ku habboonayn la taagan waa la arki jiray dad dowlad doora dulminayo waa la arki jiray dad la yidhaahdo shaki laga qabo waa la arki jiray laakiin herti ayaan lasoo roogsanaa madaxtooyada dhexdeera waxaan ahay xildhibaankii qaranka waxaan ammaanaa gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeeda iedawogi... ku saabsan waxyaabihii kulanka looga hadlay ee ku aadanaa taageerada gudaha waddanka soomaaliya looga muujiyay etoobiya sidoo kale kanu... hadii laga waayo ytobad garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo waxaan ugu baaqaynaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan waxaan intaas ku darayaa waxaan la arag oo la maqal oo ummadda soomaaliyeed sidai aan soo sheegnay ama odayaasha u sheegeena fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada etoobiya ayagoo weliba magaalada muqdisho jooga magaalada muqdisho dhibaatadii ciidamada etoobiya ay ka geystean shacabka soomaaliyeed iyo shacabka magaalada muqdisho jooga way ogyihiin arintaas waa arin magaalada muqdisho dhabarjab ku ah haddii arrintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan haddii arrinkaas sida aan soo sheegnay hay-adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas ilaahay hadday u noqon waayaan waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada muqdisho boqol kun oo qof ka badan ayaa etoobiya dishay waa barakiciday waa qaxiday dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragtaa magaalada muqdisho aysan ka soo kaban cudurkai ay nagu reebtay أرجعك حسدي نقول بيرمي مركي سوق أي إلا أي هذا ذلك سوامي أما مجال لا على ده عيدا مر ما إنه من إنه أقبله إنه أرن كاسوا أرن ومد سوامي جارهان مجال المقدسية دتك إنترنت بلاس أي معميش إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sberecon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah